madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska Ambassador Kate Foster oo uu heelinayo Mr. Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Soomaaliland oo dalka ku yimid safar shaqo oo ah safarkii ugu horeeyay maadaama uu safiirku cusub yahay goorayntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu safiirka cusub xog waran ballaaran ka siiyay hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Soomaaliland intii ay madaxbanaanideeda kala soo noqotay dalkii la isku oodhin jiray jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaaliya oo ay Soomaaliland gaadhay horumar dhinac walba oo sababtay inay tusaale u noqoto dalal badan oo ka mid ah Geeska Afrika iyadoo madaxweynuhu safiirka ku soo dhaweeyay dalqaan gaadhay oo buuxiyay shuruudihii dowladnimo balse caalamka ka sugaya wixii xaq u lahaayeen oo ah itiraaf waxa waxaana kulanka lagaga wada hadlay qodobba ay ka mid ahaayeen xoojinta xiriirka labada dal arrimaha dirargarowga doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo maalmo kooban inaga xigaan waxa kale oo kulanka lagu lafaguray deeqaha dalka Ingiriiska jamhuuriyadda Soomaaliland ku taageero dhinaca mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada sidoo kalena waxaa lagaga wada hadlay xaaladda amni ee waqtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika safiirka cusubna waxa ay dhinaceeda uga mahadnaqday madaxweynaha iyo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland horumarka dimuqraadiyad iyo sidoo kale nabadgelyada buuxda ee ay gaadheen muddadaasi 30 sano iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashada ay ku timid dalka ka dowlad ahaana ay dardar gelin doonaan howlaha wada shaqeyneed ee labada dhinac hore uga dhexeeyey xariirka wasaar telefishinka Star Hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group